wasiiradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland murugo hinda jaamac xirsi gaani oo deeq dhar iyo ariga gaarsiisay isbitaalka guud ee halkeysa qaybta dadka dhimirka ka xanuunsanaya lagu xanaaneeyo intii ay wasiiradu ku sugnayd booqashada qaybta dhimirka isbitaalka magaalada Hargeysa waxa oo uu ku wehelinayay agaasimaha qaybta dhimirka Mustafa Xuseen Xirsi iyo agaasimaha arrimaha bulshada wasaaraddaasi Filsan Xuseen Khaliif waxaana hadalka ku hormaray oo ka warbixiyay dadka xanuunsanaya Mustafa Xuseen Xirsi agaasimaha qaybta dhimirka magaalada Hargeysa. Saaxiib wasiir, aad baan ku soo dhaweynaynaa waxqabadka aad qabanayso. Ilaahay miisaanka rasmiga ku saaro. Waxaan arkaa markasta TV-ga adigu ama cid jilicsan ama cid baahan runtii dadka weliba darba jiifka iyo dadka fanaanada bulka adigoo daba socda runtii caawimadaada ugu dhigaysa. Waxaan arkay maalinta weyda duufaanada ilaahay miisaanka xasanadka ku saaro. Waan jecelahay in wasiiradu dhamaysan noqdaan oo meelaha jilicsan ay daboolaan oo ay baahiyaha jirana la ogaadaan sida ay wasiiradaba nooga warhayso. Saacad wasiir waan kusoo dhaweynaynaa. Xaqiiqatan wasiirku maaha markii koowaad ee halkan wax keentay. Waxay noo soo dirtay qiimeyn inaanu nimaadno oo aanu eegno xaaladda dadkan maadaama ay wasaaraddeedu hadii jiraale ka shaqeysay dadka nugul. Wasiirkana ay tahay wasiir waajibaadkeedii shaqo gudatay ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro iyada iyo madaxweynaha soo magacaabayba waayo haddii dambi samaysana isaga lagala xisaabtamayaa haddii ay ajar iyo xasanaad samayso ama ay dad caawisana isaguna waxbuu ku leeyahay xasanaadkaasi waayo isaga ayaa xilkan u soo magacaabay iyaduna way gudatay waajibaadkeedii hadh iyo habeen kama fadhiisato salaad subax casr cishaay iyo habeen waxay u taagantahay cidii baahnayd halka ahayd soo eega cidii aan TV-ga ka arkay soo eega ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro baan leeyahay wasiirka marwahinda jaamac aad iyo aad baan u mahadsantiin dhammaantiin kulli wax badan uma sidno waxaan u sidnaa wixii aan anagu markaanu qiimeynay hay'ad ma nihiin hay'ad inaguma soo caawin ilaahay subxaana wa tacaala baa dadkiisa wax deeqsiiya oo gaarsiiya laakiin wixii aanu nidhi baahidoodu intaasaynu wasiir aynu u geyn karnay anagu soo qiimeynay waxay ka mid tahay waajibaadkayaga aanu qaranka u hayno maaha wax ka duwan waa shaqadii uu madaxweynaha qaranku noo igmaday mudane Muuse Biix Cabdi ka wasaarad ahaan anigu afkeeda ku hadlaya wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay mas'uul ka tahay dhammaanba dadka la nool baahiyaha gaarka ah ee nugul idinkuna kuwaas baad qayb ka tihiin runtii waan imi waqti hore raggu may joogin oo waxay ku maqnaayeen dhismaha iyo habluhuba dhismaha ku socday may joogin oo meel kale ayaad markaa ku sugnaydeen balse dhaqaatiirta unbaan la kulmay waxaan jeclaystay maadaama oo uu dhammaaday dhismuhu oo aad ku soo noqoteen cusbitaalkiinii inaan idinla kulmo oo balaan idinkana idin soo eego waxaan idinka raali gelinayaa idinkii bulshada kale ee meesha idinku ogba inaanan sida ay tahay inaanu idinka warhayno aanan idinka warhayn taasoo aan naga ahayn daayice ay tahay duruufaha iyo waqtiga iyo waayaha ay tahay bulshadana inteeda nuguli ay ka badan tahay inta aan nuglayn aad iyo aad baad u mahadsantihiin maaha waxaan idiin keenay wax runtii baahiyaadkiina dabooli kara laakiin waa waxaan sidii way ugu mudan yihiin oo way u baahan yihiin inay helaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo yaraa aan ku siyaarinaynay bay ka mid yihiin xoolahan yari kadib markii ay Ilaahay khayri xasanaadka siiye ay u kuurkashay xog buuxdana ka keentay agaasimaha arrimaha bulshada agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku Marwo Filsan ayaa waxay soo sheegtay waxyaabaha ugu liitaa inay maraq ka mid yahay sidaa aawadeed baanu u soo iibinay waxaan aad iyo aad ugaga mahadcelinayaa xisaabiyaha wasaaradda oo aan la hadlay bacda salaad subax isla waqtigiibana qorshahan oo dhan soo dhammaystirtay oo iyadu keentay dhammaantiin waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo
هندا هرسي غاني وحا اي مدمد اوغو دوسي سي داتكا ديمركا كحانون سانايا اي رقا در اي اوغو تراغا شاي واقلي او اي اوچي سي هادالو دي ريقالين قاركم دا رقا هالكاسي كوچيرا اي قيبتر نساشادا اسبتال ديمركا ايا وحا اي هالكاسي كسو چي ديين هادالو درين ليه او اي كو عبريان قبايو بسكحدو دا كسو ماحي وحراك مدها جهل كذا بدبدا برشلة تعلنتيو أقول لك بربارشة أنا باب كماسيو هسا وحي براي باهذا تعلنتي بلد كين نتالة تدخل وبرارو هذا قوم بتجينون بيمين نفتاد بارلين أكعين با مستعير يخدقي تدخل وبرارو بلد كين واهضر بيها كل خرية بيرها خضارتيو وباي جاي لينتيو عم بها إنه بره تدخل وبرارو سومال اللامبو كبت بعد المانتو واتابل دانته لبقادين ايه لو برتم ايه تدخيقو برارو ها اي وزيرة دولار ايو عمتما قدوسي سي هاوين كا غايب تا ديمير كا اي اسبتال كا سي وانا kale oo si guud loogu qaybin doonaa dadka isbitaalkaasi ku jira arii loogu talagalay in loo qalo. Maxamed Xuseen, Star TV, Hargeysa.